waa hooyo qaali faarax oo cod dheer ku naadinaysa wadooyinka magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah dharka ay dumarku xirtaan oo waagii hore lagu dhiiran jirin in fagaarayaasha ama goobaha shaariciyada ah lagu sheego, ha yeeshee iyadu duruufta dhaqaale ee haysata ayaa ku kaliftay in ay codbaahiyo ku naadiso dharkani. waxaa la yiri shaqa ceebale, shaqada ceeble, in aan intaan roori karo aan rooro, waan jeclahay. waxa ay lugaysaa maalin kasta masaafo dhowr kiilomitir ah, iyada oona dusha ku sidata baco iyo jawaano ay ku jiraan dharka. waxa ayna intaasi u maraysaa maaraynta nolosha reerka maadaama uusan aabuhu qoyska shaqaynin. horta waa daaleysaa oo lugaha way ku xanuunayaan. waxaan arkaa mararka qaarkood haddaan habeenkii jiifa ka soo kacan oo lugaha ay xanuunaan si socon karin. daalka ilaa maanta 12 lugayna waa socotaa. marka alxamdulillah waxa waaye ilaahay hanagu nimceeyo ilaa maanta iskale. hooyo qaali oo CBA TV ay kula kulantay mid ka mid ah wadooyinka Muqdisho ayaa nooga warantay duruufaha ku kaliftay inay masaafada intaas la eg dhar ku wareejiso. waxaa ka imaada kaaraan. kaaraan markaa ma waxaa soo raacdaa bajaaj mase gaadhiga BL kala dhaha mase sidaadan aad hadda u soconaysa adigoo u soconaya xaafadahan timaada? waa ka soo lugeeya lugaa ku imaada xaafadaha. wixii haddii baabuur raacdo baabuur dhexdiisa waaye nin xaafadaha inaan si wax laygaga gato aan wareegoon lugeeyo qofdii aan waxhelo iyo haddaan waayaba aan lugeeyo. maadaama hooyo aad tahay caruurna ay kuu joogaan ka waran inta aad maqan tahay oo sidan oo kale yaa kaasii dabara? wallaahi aabba hadduu joogan asaasii kale celiyo markuu maanta meel u danaysto waxaa shaqa raadsi wax aadana ayaga la isaga taga aan guryo ku xiraa. caqabada ma kala kulantaa waxyaabahan aad iibinaysa? waad nimcaysan tahay. marka alxamdulillah ilmahayga dabkooda waa ka shataa alxamdulillah. wax kira iyo biilal kale ma ka bixisaa? maya wax kira ah kaba bixiyo guriyo waxaan ku dhahay sheeg familkayna nagu caawiyeen oo iska sii dega ilaa ay noloshiina saan iska maarayso oo naal dhahan dikanahay. marka alxamdulillah laakiin ilmaha dabkooda waa ka shataa. caruurta waxba kuuma barta? maya caruurta waxbarasho ilna lagama dhiibi karo waxa waaye nolosha ilmaha waxaan ku dhahay lagala daba carara moogiye max oo waxbarasho wa maka dhiibi karo. waayahay maalintii ma ka faa'iidaa noloshaada wax si dhammaystiran u kaafiya alaabta yarsa? walaa horta alxamdulillah waxaa waaye waxaan waxaa laga waxayha oo faa'iido ii ah in ilmihii dabkoodii aan shato. ma laga yaabaa maalmo inay kusoo maraan isbuucii aana waxba lagaa iibsan oo adiguna aadan waxba ka helin? way jirtaa hadda bisha 15 hore oo dambo kale xatee beledka shiid waayele 15 hore oo kaleeto oo bisha 15-keeda ilaa ali xiliyadaas oo kale beledku iska cinta laga ilaa 15-ka dambo xataa in lama iska socdo maanta dhan oona waxilinaa laga yaabaa. maalmahaas maxaad ku maaraysaa nolosha qoyska? wallaahi alxamdulillah ilaahay waxaa waaye afka oo jeex asaa wax ku shubo waa iska dhaqanna hadda alxamdulillah aninka oo dabkayna shida naalaas ilaahay mahadiye. waa gartay shaqadan yarta ah aad kala soo maraysa ilaa waqti meeshaad aragtay qof ka yimid oo halkan lug ku yimaaday ma sahlana. sax ka waran adiga maxaad kala kulantaa oo caqabado kusoo wajaha hadday noqoto dhinac caafimaad iyo mujtamacaba? wallaahi dhinac caafimaad horta waa daaleysaa oo lugaha way ku xanuunayaan. waxaan arkaa mararka qaarkood haddaan habeenkii jiifa ka soo kacan oo lugaha ay xanuunaan si socon karin. daalka ilaa maanta 12 lugayna waa socotaa. marka alxamdulillah waxa waaye ilaahay hanagu nimceeyo ilaa maanta iskale. wax kasta waxa waaye waxaa ka muhiimsan ilmahaagi noloshooda inaad aad waxaan ku dhahay saad ku kaafi karto aad ku kaafiso. caruurtaadu ma waaweynaadeen oo xilligan waxbarasho ma gaareen? way gaareen adii hadda 15 ugu weyn. maadaama aad tahay hooyo duruufaysan yaa la korinaysaa aabihiina uusan waxba haysanin sida aan wada ognahayna inta yaro alaabta ah aadan lugeynaysid laga yaaba inaadan masaarif badan kasoo saari karin ciyaalkiina waxbarasho ay kaa rabaan. maxaad ummadda soomaaliyeed ka codsan lahayd?
والله أمد الصومالية دوحان كعسل هاي إن كلي ونو إن أنا نيجا عن رارا وجعل هاي بس هو حان جعل هاي أنتي أنا حان كده هاي شيء عن ولا شيء عن أوروري كرينا أورارا أمد الصومالية دوحي أو حان كده هاي شيء عن أو مسلمين ما يجو وحاس معي إنه واجوني دوده بس أنا يجون حواي حالي رشقة عبلا شح هذا عبلا إن أنا أنت أوروري كرا عن رارا وان جعلها. طلقة واحد كتير في الدولة. صح. المهاجي واحد دونا يا مستقبل. والله شو هذا إني سيدا نو كلام. صح. حاد باخ ودرس نيسا. والله إني وحنا كده إيش ودنا كشقرنا دلوا وحنا كده هاي نابها دو شقين هاي بريج عرور تلا شيء سال هاي وحنا كله هاي نمس عن لهين بريج دو إيش شقين هاي وحنا يو كلف وشغل عندي س إنا ودنا كشقرنا يا شو وحنا كده هاي إيش نابها شقرنا حلو. وجرت أهمية إن إلمها وواحد برشقوه هلان أما ضدها كعب بحيان أما دولة دبها قوس ما شاء الله ما شاء الله واجعلها واجعلها بل سوى حواي ودن كأسيقا كالقور كل يقجر إلهي الدولة وحن قدها إيشاق إن الله أما سدو إلهاني وحن قبر يعينو إلهي الدولة في عنو واحد برشق إلمها إن دولة دو إنو نقطو بشرى علي نذير CBA TV مقالة مقدشو